maxkamada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa waxa ay dib u dhigtay dhagaysiga dacwad loo hestay laba nin oo lagu eedeeyey dilkii allaha u naxariistay wasiirkii wasaarada howlaha guud iyo dib u dhiska soomaaliya marxuum cabaas cabdulaahi siraaji faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya waryaheena ibraahim guudle isxaaq aymaantamarkaleufasatay dacwada loo hesto laba eedeysane oo kalah dable axmed cabdulaahi cabdi caydiid oo e e e e e ka tirsan ciidamada badda ee ilaalada xeebaha kana mid ahaa ilaalada gaarka ee hanti dhawrihii hore ee qaranka iyo sidoo kale saddexa alifley cusmaan salaad barre oo isagana ka tirsan ciidanka asluubta soomaaliyeed kana mid ahaa ilaaladii gaarka ee hantidhawrihii hore ee qaranka oo labadaba xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabkii sida ay ku soo eedeysay dilkii wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska ee xukuumada federaalk ee soomaaliya eedeysanaha koowaad ayaa xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabkasidah waxaay ku eedeysay dembiga ah inuu dilay marxuuma cabaas cabdulaahi sheekh siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud yo dibriska ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya taariikhdu markay ahayd saddexdii bishii shanaad labada kuntodobtoa waxaana sidoo kale xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabkasida eedaysanahan ay ku eedeysay inuu sameeyey iskuday dil taariikhdu markay ahayd sideedlaaatankii bishii afaraad labada kuntodobtobanka eedeysanaha labaad ayay xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabkasida waxay ku eedaysay dembiga ah waajib gudasho la-aan waxaan lagu eedeeyey in uu eedaysanaha koowaad uu la saarnaa gaariga marka uu dilayay wasiirkii hore ee howlaha guud sida ay sheegtay xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabkasida xarunta maxkamadda oo ay ka soctay dhegaysiga dacwaddan waxaa ku sugnaa labada eedaysane iyo abuukaateyaasha u doodayay eedaysanayaasha oo gaarayay ilaa iyo lix abuukaate waxayna soo jeediyeen in la kala saaro eedaha loo haysto eedaysanaha koowaad oo laba a maadaama falalka lagu haysto oo ay dhaceen laba wakhti oo kala duwan sida ay qareennada ku doodeen waxaana sidoo kale xubno ka socday xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabkiisida oo iyaguna goobta ku sugnaa ay iyaguna sheegeen in maadaama eedaysanaha koowaad labada dembi ee loo haysta bo isagu geystay wakhtiyo aan sidaasi u kala dheerayn hal mar laysku qaadi karo waxaa sidoo kale joogay markhaatiyaar ilaa afar gaarayay waxaana sidoo kale goobta la keenay qiraalka eedaysanaha koowaad caddaynta eedaysanaha labaad iyo qoryihii ay wateen eedaysanayaasha maxkamadda maanta la hor keenay iyo sidoo kale waardiyihii la socday wasiirkai howlaha guud ee dibudhiska wakhtiga dilka uu dhacayay maxkamadu oo ahayd mid furan oo dadweynuhu ay kasoo qaybgeli karaan ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaan la saray xasana cali nuur shuute waxa uu amray in maadaama markhaatiyaasha qaarkood aysan maxkamadda hor imaanin iyo caddeymo kale oo weli ay baaritaano ku socdaan dib loo dhigay dhagaysiga dacwadaha loo haysto labadan eedaysane ibraahim gudle isxaaq telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho